وفتو هجامينيه وسيركه وسارد داريمه جوده سومالي لان محمد كاين احمد ياسو قاري مقرض الله سبحانه وعنا سفر كاستيكو هيلينيه حمنه وسيرا وكمدي هاي وسيركه هرمينته بيها سومالي لان سلبان يوسف علي كوري وسيركه هولها جود عبد الرشيد دعالة قنبي وسيركه حيرك قلياش محمد ادن وسيركه حجينك ورفافينته محمد موسى عبيس يقدوميه كحجينك هيدك ورتقه مسيبوني كفيصل حوته وجدك سعداء الكودايا ايا هاك قيب قاد شدنا بدين تبيلها ولا لا دوان كدريري كفورته قبل كسول برسا قبل كسول عبد الرشيد حسين عرب قرقال يا وربعين تو شيغي وجدك سعداء الكودا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذه اد بما تنتي وين سو لو وين لو يبي الوقت ككوبل حكومه دا ولا شو وسير او غابين وسير كريمه غدو ودو عكسه هري اللي بانو ولا بورتي 13 waxa soo socda golayaalka oo dhaqanka ah wufuuda faraha badan xukuumadda hoggaaminaysa waxay u socdaan hawshii mashaqadii ee dibka baldeed ee ka dhacday koonfurta gobolka soo labada beelood ee walaalaha ah ee ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo dibada Soomaaliya iyaguna dhaqanka jooga iyo ku sii jira hawsha iyada ee sii jooga arinta oo saa loo dadsanaya waa balantii ahayd xukuumaddu inay xoog saarto ciidan ahaan xukuumad ahaan dhaqan ahaan guurti ahaan golayaasheed oo dhan intii ay wafdigeen maanta ugu soo horeeyeen waxa ka soo horeeyay golihii baarlamaanka ee guddida ee safarkan isaas u ahaa arrika weey arrinku kaasan insha Allah taala waa u dadbadsanaynaa oo talabadsanaynaa halkaan isku soo gaareynaa inagu halkaan aan ku tashanaynaa qaabka loo bilaabay habka loo wajahay dawladdu dhinacay u gelisay ciidan ahaan ama wixii contribution ee talaa ay ka geysanayso halkaan aan ugu ku gaari doonaa oo isu deynaa aad iyo aad baan raadsan tahay Ethiopia waxa deegaanka aad ku sugan waqtiga socod dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo lagu doonayo hawsha inay galaan ee idinkuna ma shaqada qabanaysaa halkaas shaqo socdaan hada laba shir ma jiraa yana su'aal ku jira laba doorid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland baa ku baaqay cid kasta oo si nastiixa u gelisa hawshaas oo Soomaaliya Islaam ah inuu ku soo dhaweeyo waa balantii anala tiibaan u taaganahay gobol ahaan wasaarad ahaan maamul ahaan cid kasta oo walaa ka shaqeynaysa aan siyaasadeen si nastiixa u dhex gelisa oo ku soo dhaweeyo doorku waa dawladda wada ka tilmaysa waa ciidan waa amni waa taageero waa taankula waa wixii ay iyagu raali ku yihiin iyo habka loo maamulayo iyada oo maareysa dawladda ciidamadii aad ka soo saartay maan ugu maqalaa gudoomiye arrinta maxaa jira hada mar hore aad ii dhigtay su'aasha mid cusub la kaalay aad ii dhigtay wadna tii wadna tii waa Cabdiraxmaan Axmed Olol Karsan TV laas aanood